kusoo dhawaada warka galabnimo caalami sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furu daawo wararkii ugu dambeeyay wada galabnimo sabdi oo qodob xasaasi ayaa noo soo socda fadlan nala joog imaamka beelaha mudulood oo dalbaday hal arin oo ku aadan dhacdadii gololay isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya fariin xasaasi u diray waxa uu yidhi baaritaan aan la aqoonin meel ay ku dhammaadaan isla markaasina layska iloobi macquul ma ahani dowladda federaalka soomaaliya waxaa laga doonayaa inay baaritaan ka soo dadiiso isla markaasina dhacdadii 8 dhalinyarada aheyd ee lagu dilay gololay ayuu ka hadlay imaamka imaamka beelaha mudulad imaam maxamed yuusuf oo waraysi gaarsiinaya t v ga dalsan ee magaalada muqdisho ayaa si adag uga hadlay falkii lagu laayay dhalinyaradii lagu xasuuqay deegaanka gololey ee gobolka shabeellaha dhexe isla markaasina aada loogu argagaxay ummadda soomaaliyeed ka argagaxeen imaamka ayaa ka dalbaday dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan madaxda ugu sarsaraysa ee soomaaliya inay dadejiso baaritaanka ku aadan dhacdadaasi si cadaalad loo marsiiyo dadkii ka dambeeyay falkii wuxuushnimada ahaa isla markaasina lagu laayay dhalinyaradii wax soo bartay sidoo kale wuxuu tacsi u diray eheladii qaraabadii iyo ummadda soomaaliyeed ee ay ka baxeen raggii dhalinyarada ah ee lagu toogtay halkaasi isla markaasina aan taariikhda soomaaliya horey ugu dhicin waxa uu yidhi waxaa badatay baaris aan meelay ku dhammaatay la aqoon sidaa daraaddeed waxaan dowladda federaalka soomaaliya ka codsanaynaa ama aan ka rabnaa in la dedejiyo natiijada baaritaanka raggii dhalinyarada ahaa ee lagu laayay gololey ayuu yidhi imaamka beesha guud isla markaasina sheegay in lasoo dedejiyo baaritaankaasi ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dowladda dhexe inay il gaar ah u yeelato dhacdooyinka noocan oo kale ah ee lagu laynayo dadka waxgalka ah isla markaasina aqoonta u leh dalka soomaaliya waxna kusoo kordhinaya falkaasi oo ahaa mid argagaxle ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya inkastoo war ka soo baxay taliska xoogga lagu beeniyay eedayntaasi isla markaasina dadka deegaanka ah iyo eheladii dadkii laga dilay isla markaasina sheegay in waxa afduubtay ay ahaayeen ciidamo wata dharka militariga soomaaliya isla markaasina ay ka dambeeyeen isla ciidankaasi dhinaca kale 132 ruux oo dalka dib loogu soo celiyey kadib amar uu bixiyey madaxweyne farmaajo dowladda federaalk soomaaliya ayaa xalay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xayirnaa dalka boqortooyada sacuudi carabiya sidoo kalena ku dhibaataysnaa dalkaasi isla markaasina in muddo halkaas ku xayirnaa diyaarad siday muwaadiniin soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa 132 ruux ayaa xalay kasoo degtay garoonka caalamiga ah ee dancadde ee magaalada muqdisho dadkan ay diyaaraddu keentay ayaa waxa ay u badnaayeen haween iyo caruur kuwaasi oo wakhti dheer sugayay in dib loogu soo celiyo dalkoodii kadib markii soo noqoshada saameeyey cudurka safmareynka ee caabuqa 19 ee dunida hala geeyey isla markaasina dhibaato xooganba ku haaya dalkaasi sacuudiga halkaasi in muddo ahna ku go'doosanay sidoo kale waxaa amarka muwaadiniintaani dalka dib loogu soo celiyey bixiyey madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk soomaaliya isla markaasina la dalbaday in dadkaasi dib loogu soo celiyo waxaa sidoo kale muwaadiniinta soomaaliyeed garoonka aadan cadda kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo xil saaray soo dhaweynta muwaadiniintaasi isla markaasina in muddo halkaas ku xanibmaa ugu dambeyntii qoraal ka soo baxay madaxtooyada filla soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maalmaha soo socda dalka sacuudiga ay ka imaan doonaan ilaa 4 duulimaad oo kale oo soo qaadi doonaan muwaadiniin kale oo weli ku xaniban gudaha waddankaasi isla markaasina dalkooda dib loogu soo celinayo si kastaba ha ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa dhabarka u xiratay in ay muwaadiniinta soomaaliyeed ee garoomada caalamiga ah ku xaniban ay dib ugu soo celiso dalka hooyo dhinaca kale ciidanka amisom oo mar kale waqtiga loo sii kordhiyey isla markaasina in muddo asii joogayo golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa mar kale muddo kordhin cusub u sameeyey howlgallada ciidamada nabad ilaalinta midowda afrika ee amisom ee soomaaliya kadib kulan qadkad internetka ah oo ay yeesheen 29-kii bishan aynu ku jirno xubnaha golaha ammaanka ayaa isku raacay in muddo 9 bilood ah oo hor leh loogu daro ciidanka amisom si ay u qayb ugu noqdaan howlgallada lagu xoojinayo amniga dalka isla markaasina intaas ay sii joogaan sidoo kale sababta ayaa waxaa lagu sheegay in lagu taageerayo muddo kordhinta loo sameeyey ciidamada amisom amniga doorashooyinka soomaaliya taas oo lagu wado in ay dalka ka bilaabmato dabayaaqada sanadkan 2020-ka ilaa 2021-ka ugu dambeynta madaxweynaha la dooranayo golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale sheegay in muddadaasi 9 bilood ah ay ciidamada amisom qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin in ay dib u habeyn ku sameeyaan howlaha lagu taageerayo qorshaha kala guurka sida xaaladaha nabadgelyada hagidda iyo caawinta ciidamada amniga soomaaliya amisom waxaa dalka ka jooga ku dhawaad 20,000 oo askari wuxuuna qaraarkan loogu sameeyey wakhti kordhinta uu qeexaya inay soomaaliya ka bixi doonto 2021-ka ciidamada amisom oo dalka jooga muddo ka badan 10 sano ayaa dagaal adag kula jiro dagaalyahanada hubaysan ee kooxda al-shabaab isla markaasina inta badan magaalada muqdisho amnigooda gacanta ku haayo si kastaba ha ahaatee haddii ay sanadka dambe baxaan ayaana la ogeyn ciidamada xoogga dalka soomaaliya inay amniga muqdisho oo keliya ay sugu karaan iskaba daaye dalka oo idil
wararkii ugu dambeeyay qarax ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo lala eegtay khasaare xooggan oo la gaarsiiyay waa isbuucii labaad ama markii labaad. Arbacadii lasoo dhaafay ilaa hadda ayaa laba qarax isdaba joog ah lagu qaaday, isla markaasina qaraxii iminka dhacay ayaa waxaa xigay weerar toos ahay wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya weeraro loo adeegsaday qaraxyo oo mar kale lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku socdaalayay duleedka degmada Qamsax Dheere ee gobolkaasi Bay, isla markaasina khasaare xooggan halkaas la gaarsiiyay, halka Al-Shabaab ay ku faantay inay halkaasi khasaare xooggan gaarsiiyeen. Qaraxyada Oomina ayaa lagu soo warramayaa inuu kadib xigay dagaal toos ahay oo dhex maray ciidamada iyo dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasina khasaare ba'an uu ka wada dhashay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyadaasi iyo dagaalka xiga uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan la xaqiijin karin inta uu la eg yahay, maadaama inta badan Itoobiyaanka ay qariyaan halkaasina ay warbaahinta si toos ugu soo taban karin, halka Al-Shabaab ay sheegatay inay khasaare xooggan gaarsiisay. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab oo warka soo saaray weerarkaasi ayaa sheegay in ugu yaraan ilaa afar qarax ay la eegteen ciidamada Itoobiya ay qaybta ka ah howlgallada AMISOM, isla markaasina ay ku gaarsiiyeen khasaare xooggan sida ay hadalka u dhigeen, isla markaasina ay sheegeen halkaasi inay wax badan kaga dileen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarada ka horreeyay, isla markaasina qaraxaasi ilaa iminka aan la caddayn karin khasaaraha rasmiga uu gaarsiiyey. Sidoo kale, arbacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidanka Itoobiya qaraxyo lagula eegtay duleedka Bardaale xilli ay kasoo ambabaxeen degmadaasi, isla markaasina qarax xooggan halkaasi lagula eegtay arbacadii lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ee ku qaada ciidamada huwanta ah, gaar ahaan ciidamada Itoobiyaanka AMISOM, isla markaasina halkaasi khasaare xooggan kala gaarsiiyay xilliyada ay isaga soo kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maadaama ciidamada Itoobiya qaarkood ay sharci darro ku joogaan dalka, isla markaasina aan la ogeyn la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ama aysan shaacin naftigooda khasaaraha soo gaaray. Al-Shabaab oo keliya ayaa sheegata inta badan khasaaraha soo gaaray, halka Al-Shabaab naftigooda khasaare xooggan la gaarsiiyay, isla markaasina idaacadda xoogga dalka ay ka baahiyaan khasaaraha ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa meelo badan laga saaray, isla markaasina cir iyo dhulka lala simay, isla markaasina qaarkood saraakiil sarsare halkaasi lagu xasuuqay. Wixii wara kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan calansida media, fadlan nala joog. Dhinaca kale, banaanbax ka dhanaha galmudug oo ka dhacay Balanbaale iyo sababta keentay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Wararka naga soo gaaraya degmada Balanbaale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay banaanbax ballaaran oo loogu soo horjeedo maamulka galmudug, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta maamulkaasi oo cadaalad darro kula dhaqaaqday degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay banaanbax ay ugu soo horjeedaan mashaariic degmooyinka galmudug laga fulinayay oo maalgelinayay midowga Yurub kaa oo laga reebay degmada Balanbaale, isla markaasina ku tilmaamay mid cadaalad darro ah. Sida aan wararka ku helayno, mashaariicdani midowga Yurub taageeray ayaa loogu talagalay in laga hirgeliyo ilaa shan degmo ka tirsan maamulka galmudug, waxaana booska degmada Balanbaale lagu bedelay guraceel oo degmo ahaan hoos tagta Balanbaale. Sidaasi ayayna keentay inay dadka soo qayladaamiyaan banaanbax xooggan ay sameeyaan. Banaanbaxayaasha ayaa dab qabadsiinayay sawirka wasiirka qorsheynta galmudug ay ku eedeeyeen cadaalad darro iyo in uu u eexday deegaanada beeshiisa ay degto, waxa ayna madaxda sare ee galmudug ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan cadaalad darrada oo kula kacay wasiirka qorsheynta deegaankii uu kasoo jeeday. Maamulka degmada iyo dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay banaanbaxa loogu soo horjeedo wasaaradda qorsheynta galmudug, waxa ayna dadka ku dhawaaqayeen hadallo ay ugu soo horjeedaan galmudug, gaar ahaan cadaalad darrada lagu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, dadkaasi shacabka ahay ayaa u dacwooday ama waraaqad u diray oo codsi ah madaxweynahaasi galmudug Axmed Qoorqoor, isla markaasina ay doonaya inuu cadaalad sameeyo maadaama ay ka mid tahay Balanbaale dadkii loogu talagalay ama degmadii loogu talagalay in halkaasi mashaariicda ay hesho.